gudoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Sheeqoona Maye ya shaaca ku qaaday in doorashada madaxtinimada maamulka koonfur galbeed ayaa dhici doonta xilligi rasmiga ah ee linka tala galay may banowso muujay in injarna dib u dhac amreedan dhiyowka kooy doorashada howlosha waa ko gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheeqoona Maye oo arimoogasay ku hadalaw qorsima inaan ogolaan doonin inaan ka ogolaan doonin ayaa waxaanu cadeeyay inta 17ka November oo haddii aad fiiriso xitaa ay saacado kamid ay daqiiqado kamid ay wali ay ku jiraan muddada xilaynta oo dastuuriga madaxweynaha la siiyay in ay ayuu ku guda jiraan ayaa waxaanu go'aamin in doorashay taa su'aashaas waa ka soo gudubnay su'aalo kala yimid oo ahaa su'aasha labaad oo ahayd yaa wax dooran doona madaxweynaha erga doo soo dooratay haddana ma nidaamkii unbaa lagu noqon doonaa su'aashu waxay labaad oo socotay aad u socotay tiina golow si cad buu cadeeyey qodobkii dastuurka ah waxbaa laga waa la bedel waxa si cad loo sheegay nidaamkii hore inaanay doorashadu dhacayn nidaam ka duwan kaas oo baarlamaankii awoodda lahaa inuu wax soo doorto Cabdulqaadir Shariif Sheeqoona Maye gudoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa soo kala tilmaamay in doorashada madaxtinimada maamulka koonfur galbeed ay ka dhici doonto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay 17 bil November ee hadareerta waa inta macnaha way kalsooni inta ka badan qofkii raadinaya rabo inuu wax qabsado oo yiraahdo ma baarlamaanka maba aaminsanin waxa ay sheegayaan ninkan ee wararkaas meeshuu ka keenay meeshuu ka xaqiiqsan lahaa isaga ayaa qaan baraa ma fogo Soomaaliya ka mid tahay waxa taleefanka aad haysatoon baad wici kartaa bal xaalkiina guud bal ka waramo ma waxbaan ka socda meesha waa soo xaqiiqsan laakiin annagu si cad baan u sheegnay haddana waan ku celinaa 17 November ay doorashada dhacaysaa golaha wakiilada dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya wax dooranaya meesha doorashada ay ka dhacayso waa magaalada Baydhabo gaar ahaan xarunta uu ku shaqeeyo golaha meeshaas doorashada ugu dambeyntii Cabdulqaadir Shariif Sheeqoona Maye gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya maybe uu soo baaqan daray murashixiinta aan tartama ay xilka madaxtinimada ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya iyo goormaan aniga waxa weeye musharaxnimadeeda shacabka u sheegi karaa oo soo bandhigi karaa oo sawiradeeda aan dhigsan karaa oo xaflada aan qabsan karaa labay kale 19 February markii golo si cad ugu dhawaaqay 17 November ee doorashada dhacayso maalinkaas waa furna qofka inuu ololihiisa doorasho iyo meeshii loogu talagalay inuu ka ololeeyo dadkuu rabay inuu wax u sheegay inuu la kulmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay may baah ka qulqulahay siyaasiin inteegan qabashada xilka madaxtinimada ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ee taageerayaasho inkastoo leen ogaayna laakiin nasiibkan waa la doono qabashada xilkaasay Maxamed Noor Maxamed Cabdullaahi telefishinka caalamiga ee koonfur galbeed Soomaaliya Baydhabo ha helmaan subscribe iyo like say dirigelin inoo noqoto muqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta